داود يال هالكني وداوس نيوز واحد كسر واتان حقي وجود بيح اللي كان وحيابه ندين سوجد بنتنا وحا كمدة نقندنا ورمرتيت كي حلاك الصبح الشركة جلها ودا تشجع قرن أو سوين مركز دب عن لوجا فلان قين أيه بره بلشده سياسيين ووين أو يكجلن رئيس الوزراء شهر الصومالي عبد الولي محمد علي قاس أي عمر عبد الرشيد علي شرم أركي أو سوين كجهري مدة قطبدي كصبح الشركة جلها ودا تشجع قرن مامول قبلت كبنتلان أو اسم مركز وحان الأقبل كرين كتل مامي قوان كإسلام مركانا ديب أصول الله بشادك لتلسكي محمد سياد برنظام ويق أو سوماليا مركلا كعورنا يأي بنتلان واركتا محا إلا أي حد آموسية سياسيين تباشا هوية أو أي وقه للأيهين أرنتا مركز دوين لو هذا لأيو مدحويني وري الصوماليا شريف شيخ أحمد رئيس الوزاري وري دالك حسن علي خير رأي السياسيين تكالي بيش هوي إلا إيا حد مجيرو متكو ديرا ديك هادالك أرين تاس تاقيرو إيا ديدم إنتبا إيانا وانو إيجي دونا أو موقال كان إيانا سيقو داو ديال أغو فلان قين دونا سيدو كالي سورة قلمتاي إنا يهرقشو وحيابا حالي أي كوريو دين مدح دي كوشير سنيد مالمي لصورنا في مقالة مقدشو أو أي مركز ورمورتية كودو كسو درين موقال كان إيانا قودة هانتي سبا داو ديال أغو فلان قين دونا أي سودة وادا waxaan ku bilaabayaa xalay xilli dambe magaalada muqdisho waxa la soo gabagabeeyay shirkii golaha wada tashiga qarankaas oo markaas dhowr maalmood u soconayay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo koo dowlad goboleedada isla markaan uu ka maqnaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani shirkan oo si weyn isha loogu hayay ayaa waxa markaas ka soo baxay qodobbo ay dad badan markaas si weyn kaga falceliyeen waxaana shirkan uu ahaa kii ugu xasaasisanaa ee markaasii qodob laga soo saaro tan iyo markii golaha wada tashiga qaranka ay markaasii unkameen qodob waaweyn ayaa markaasii laga soo saaray oo ay ugu weyntahay arimaha doorashooyinka qaabka loo wajahayo iyo nidaamkii dalka markaasii ku soo shaqeynayay oo ka guuray markii ugu horeysay 30 sano kadib waxaana madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedada warmurtiyadkooda markaas ay ku xuseen in doorashooyin qof iyo cod ah ay ka dhici doonaan guud ahaan badalka dawlad goboleedada ilaa ay xitaa heer gobol ama heer degmo doorashooyin qof iyo cod ay ka dhici doonaan xilheenta hoggaamiyasha dawlad goboleedada dalka ayaa sidoo kale waxa la gaarsiiyay ilaa iyo bartamaha 2024 ilaa 2025 iyadoona markaas dabcan waqti isku mid ah loo diyaar garoobi doona doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynayaasha dawlad goboleedada madaxtooyada ku dheeda ayaa san dheerada iyadu markaas si weyn u daneeyay inay ku darsato waxa dhinaca kale sidoo kale markaas warmurtiyadka la soo saaray ku jirtay arin ku saabsaneed in dalka uu u guuray nidaamka xisbiyada badan isla markaana uu ka guuray nidaamkii 30 sano dawladii kala dambeeyay ay dalka markaas ku soo maamulayeen qodobada ka soo baxay warmurtiyeedka lagu xusay shirkii madasha wada tashiga qaran ayaa intooda badan waxay ahaayeen kuwa markaas xitaa aan la filin laakiin laga war helay xogooda saacadii ugu dambeeyay ee gabagabeynta shirka madaxda dawlad goboleed iyo waliba kuwa dawladda federaalka Soomaaliya ayaana markaasi go'aankan waxay u arkeen mid markaasi masiirka dalka dan u ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo ay hareere taagnaayeen ra'iisul wasaaraha dalka xamse cabdi barre iyo hoggaamiyasha dawlad goboleed ay ka qayb galay shirkii golaha wada tashiga qaran ayaa shir jiraa'id oo dheer oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay waxyaabaha shirka ka soo baxay isagoona sheegay in dadka Soomaaliyeed xilligan ay markaasi mudan yihiin in codka iyaga loo celiyo oo rabitaankooda markaasi lagu shaqeeyo lagana guuro markaasi nidaamyadii soo jireenka ahaa ee dawladii kala dambeeyay dalka markaas ay dabcan ku soo maamulayeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay qodobada ka soo baxay warmurtiyadkan lagu xusay in dhamaantood ay yihiin kuwa dan u ah dalka iyo dadka arinta ugu weynsa waxa uu sheegay in tan ay tahay oo kaliya talo iyo waliba markaasi fikirka madaxdi shirsaneed laakiin go'aanka kama dambeysta uu horyaalo xildhibaanada golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kuwaas oo uu sheegay inay ka doodi doonaan qodobada ku xusan warmurtiyeedka isla markaana ay qaadan doonaan go'aanka kama dambeysta maadaama ay yihiin hay'addii ugu sarreysay ee sharci dejinta ee dalka waxaana si weyn loo falanqeynayaa baarlamaanka markaasi dood weyn inay ka dhex oran doonto haddaba ilaa iyo hadda sidee ayaa looga falceliyey warkii ka soo baxay madaxdi muqdisho ku shirsanay dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay inkastoo siyaasiyiin ay ka dhunteen ka hadalka arintan oo ilaa iyo hadda ay ka gaabsanayaan haddana waxaa jira siyaasiyiin durba ku dhiirada ka hadalka arintaasi siyaasigii ugu horeeyay ee ka falceliyey arintan waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke
قرال كو قرنا لغد انجليشكا او مركاس كو دابعي برتوي سجار كاي تويتركا ايو عمر عبد الرشيد علي شرم اركي مركاس كجاه اللي ارنتان اساقونا الشيقي اما اسويديبا ان دالكا او ديب اغو لابتاي نظامكي كالي تلسكي هوري سيدا او قرال كيس انجليشكا كو قرنا او كويري waxaa uu sheegay in waxyaabaha ka soo baxay shirkaas ay yihiin markaasii waxyaabo aan la aqbali karin Umar Cabdi Rashid Cali Sharma Arki ayaa waxa uu sheegay in dalka xilligan meel halis ah uu gaari doono hadii go'aankan ay markaasii ku adkeystaan xubnaha soo saaray Sillamida sidaas isna waxaa kaga soo falceliyay ra'iisul wasaari hore ee Soomaaliya Cabdi Wali Maxamed Cali Gaas marna soo noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland قرال أف سوماليا أو برتي سجار كاي فيسبوك أو كوكوري أيو كيري وارك حالي كسو يري فيلا سوماليا ما أهان وحل أقبالي كرو منا أهان وحو عنتمي كرو مدى سومالياد إيو ودعي غمان مركاس اللغو جرو labada siyaasi ee ra'iisul wasaariyasha soo noqday kana soo jeeda Puntland waa kuwa kaliya ee sida tooska ugu dhiiraday ka hadalka arintaasi Puntland inkastoo war official aanu ka soo bixin madaxtooyada haddana wasiirka tirsan maamulkaas ayaa waxa uu sheegay arintan inay tahay mid markaasii aan la aqbali karin isagoo waliba wasiirkan waa kan arimaha gudaha Cabdi Faarax Saciid Juxa si JSA Facebook-iisa ku soo qoray qoraal gaaban oo uu ku yiri golihii sare ee kacaanka 1969kii oo aan ilka lahayn taas oo la jeeday nidaamkii kali taliska inuu mar kale dib u soo laabanayo laakiin awood aanu lahayn Puntland ayaa la aaminsan yahay inay war ka soo saari doonto isla markaana diidma ay muujin doonto maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay aysan ku qanacsaneen nidaamka dawladda hadaba waxa la isweydiinayaa sidoo kale arintan saameynta intaas leeg leh ilaa iyo hadda sababta ay kaga hadlilay yihiin siyaasiyiinta beesha hawiye kuwaas oo iyagu caan ku ahaa ka hadalka waxyaabo qaladaad ah mar waliba oo ay dawladdu ku kacdo Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayr ra'iisul wasaari hore ee dalka iyo waliba siyaasiyiinta kale ee markaasii mar mucaaradka wada ahaan jiray oo xitaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ergeyga madaxweynaha ee arrimaha abaaraha ah xilliban ah ayaan iyagu ilaa iyo hadda arintan taageero iyo waliba ka hor imaad intaba aanan sameynin waxaana la isweydiinayaa sababta wali ay kaga gaabsanayaan ma waxa ay markaasi ka fikirayaan ka hadalka arintan mise waa ay isku dayanayaan oo midba midka kale ayuu eeganaya ilaa iyo hadda ma jiro in ay diideen ama ay taageereen go'aankaas iyadoo la xusuusto in dabcan dowladdii tan ka horeysay farmaajo mar waliba oo ay talaabo qaado ay ku kala tartami jireen siyaasiyiintaasi baraha bulshada inay ku soo qoraan qoraallo markaas ay kaga hor imaanayaan talaabooyinka ay qaaday dowladda xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba dhinacyadii kale ee ku shiray Muqdisho ee dowlad goboleeda waxaa dabcan la aaminsan yahay waxyaabaha ay soo madhiginayeen waxyaabo aad u waaweyn ayna adag tahay in dalka ay ka hergalaan daawada adigu mu kula tahay in warmurteedka ay soo saareen uu markaasi dabcan ansax noqon karo marka baarlamaanka la horgeeyo kadib